deegaanka Kacandhoole oo ilaatii konton kiilomitir u jira magaalada Buuhoole ayaa shalay shiqaaqa ku dhex martay beelo walaala oo halkaasi wada degan. Shiqaaqadan ayaa sababtay dhimasho laba ruux ah, waxaana deegaankaasi gaaray haatan wafuud ballaadhan oo ka socota Buuhoole iyo deegaanada ku xeeran si ay uga qayb qaataan nabadaynta beelahaas. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Buuhoole ayaa baaq nabadeed u diray beelaha halkaasi ku diriraya. Nabaddu waa nolosha bani aadmiga iyo koonka aan maanta joogno. Idinkoo Ilaahay ka cabsanaya, ku dhaqmaya diinta Islaamka, wixii ku dhintaa waxay ku dhimanayaan Islaamnimo la'aan, gaalnimay ku dhimanayaan, colaadda aan laysu bannayn dhiiggiina ee kala xaaraanta yahay ee dadka wada dhashay walaalaha tihiin. Waxaan leenahay oo ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaal nabadda qaata, ergooyinka u hoggaansama, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada dhiiggiina, Ilaahay buu kala xaraan. Waxaan kula soo jeedinaynaa labada reer ee isku dhacay ee colaadda gacanta la galay mar hore iyo waxaanu halkan baaq nabadeed uga soo jeedinaynaa oo aan u leenahay cadaabka ka guura, jannada u guura, colaadda ka guura, nabadda u guura, abaarta ka guura, barwaaqada u guura. Waxaan leenahay ergada iyada qaato, idina isqiimeeya annana na qiimeeya, nin dhintay nin nool baa dhaama. Waxaan leenahay oo idiin soo diraynaa baaq nabadeed, waxaanu baaqa idiin ku baaqaynaa inaad naga qaadataan oo na aqbashaan. Oo yeedhaya garab iyo gaashaan buu inoo yahay, cadowgaynu ka dugsanaynaa. Waxaad qaadataan waanada, waxaad qaadataan nabadgelyada qaata, yaan la quursan dadka ergooyinka idinku imanaya ama fariin ha idinku yimaadeen ama horfadhi ha idinku yimaadeene. Waanada qaata, nabadda qaata, walaalnimada qaata. Nin dhintay nin nool baa ka fiican, nin dhintay kuu hiilin maayo. Aakhirana layskuma shafeecsado, adduunyadaa laysku shafeecsadaa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay hadalka ha fudaydsanina, ergooyinka ha fudaydsanina, nabadda qaata si jirta u. Waxaan u leenahay sida odayaashu hore sheegeen, walaaladayada labada dhinac ee hayshaya, waxaa haddaad diiddaan sidaa laydiin sheegi waayo waxaa iman doontaa halkii aadan galayn. Markii naf lahayeyna talaan lahayn, imikoo talo lahayna naf baan lahayn. Xaaladda guud ee deegaanka Kacandhoole ayaa degan kadib markii wafuud tiro badan ay halkaasi gaadheen, ayna kala dhex galeen beelihii halkaasi ku dagaalamayay, kuwaas oo weli ku hawlan nabadaynta deegaanka. Iid Maxamed Cabdi, wararka muqbahayaha Star TV, magaalada Buuhoole ee xarunta gobolka Cayn.